السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تونا أحسن دعوة ديال كوسا دوادا برامج كذا هذا القيبتا وحنو كذا لنا الصوماليا دوردي محمد عبد الله فرماجو وحبرها برشدة عن كاها ضد إيجو آد وطاقير الدولة داسي إطلا مركانا لليلة أو آد أوير ضدك كسوه الجيدة الدولة داسي غار كمي ضدك أسي أيا فيسبوك يدي لقحر إطلا مركانا دمشا الله قري ضد بدن أيا مركي دولة دا حيثش محمود أي تمادي وحايو أركيين in ay bilowdeen kooxo sidii kuwii CBB da dawladdi hore u abaabulan oo dawladan taageeray isla markaana ka soo horjeeda dawladana ka difaacaya xukuumadii hore ama dawladdi hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taageerayaasheeda iyo cid kasta oo ka soo horjeeda dawladda hadda doon maalmahan waxa dhacday dhowr qof oo baraha bulshada caanka ah oo dawladdi hore aad u taageeray jiray isla markaana qaar kood mas'uuliyiin ah in Facebook-yadii laga xiray ciwaanadii oo waliba in ay dhinteen loo qoray dadkaasi waxa ka mid ah Cali Yara Cabdi oo ahaa gudoomiyaha xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir sidoo kale gabadh iyaduna abwaanadaha ayaa iyaduna shalay Facebook-geeda kadib markii ra'iisul wasaarii hore ay ku dhaliishay waxa loo qoray in ay dhimatay isla markaana la xiray page-kii ama halkii ay ku lahayd ee Facebook-ga arrimahaas ayaan eeg doonaa iyo waliba dhaqamadan halka ay ka yimaadeen iyo halka ay ku dambeyn doonaan iyo sidoo kale in gabadh Soomaaliyeed sidaasi loo galo oo maalmahan baraha ama saacadii la soo dhaafay baraha bulshada haystay waxa dhinacayaga bidix fadhiya jaamac Galad oo arrimahaas ay ka midii doonaa jaamacu soo dhow masha Allah dawladdi hore waxa la oran jiray waxayna bartay waxayna badaa ka daran waxayna badaa ka daran maalmihii dawladda xasan maxamed ay timaaday waxa soo baxay koox abaabulan oo dawladda xasan maxamed taageeray oo loo arkay inay buuxiyeen booskii kooxda hore CBB ay ka baxday markii CBB cusub baheen marna waxa ay soo baxay markii MBB baan la halaamisay new CBB waa new CBB dadka markaa waa kii maalma ay maalmihii ugu horreysay madaxtooyada ay soo baxday in dawladdu ay qornayso koox cusub oo CBB ah waa kii ay afeenka madaxtooyada uu ka hadlay u beeniyay hadda waxa soo baxday in dadkii dawladdi hore taageersanaa ee caanka Facebook-yadu wala dhimasho loo qoray xirtan kale ma in qofka dhintay bariyad wala soo jarahayaa aad iyo aad ka war بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلام يا جدهم بود الصوماليات ملك استيجوجان بقى وحن ليه يا هي سلام الله عليكم إن صاحب كهرتا بركة الله في ريو هول شا يو رماها سياسة ده سعدة حويان أول كهرة اللي أول كدم بأول كهرة سانقات كي سولي هي بني إن صوماليا مدشان صناعة يا بره برشدة لوجا أهريني أو أي نقطة يمحنكو لهذا أي تمشى كليه aragtida dawladda iyo nidaamkii jiray la mariyo oo madaxdu ay ka gabanaysay warbaahinta iyo inay bulshada hortimaado marka dadka aamusnaanba wax loogu sheegi jiray aamusnaanta markii dadka wax loogu sheego qofkii aragtida lagu soo qoray Facebook-ga dhaleelana guutooyin de ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa 2019kii xilli aanu maleen inay ahayd ama bilow ama dabayaaqada 2018kii baa waxa uu sheegay inay 5000 oo dhalinyaro ah ay qoreen oo ay shaqaaleeyeen oo dawladda ay maartay hawlgelisay oo ay shaqooyin u qortay 5000 isla meelaha laga shaqaaleysiin mu sheeg 5000 ba Facebook ba laga shaqaaleysiiyay yani isagu afka un buuna ku dhufanina wuxuuna dhahay halkaas ay joogan iyo halkaas ay ka shaqeynayaan moogtahay duuduub 5000 buu yiri 5000 marka 5 qaaradood ee adduunka yaa laga kala hawlgeliyay oo markay qolo saaxato si ay qolo u soo jeedo markay qolo gab korontadu ka tagto si qolo kale oo nalku u joogo ay iyagu maartay difaaca iyo weerarka labadaba ay halkii uga sii wadaan yaani si aan marnaba fursad loogu helin dhalayaasha iyo wax ka sheega dawladda hadii dawladda wax laga sheegana wax difaaca isla markaba aan loo waayin yaa qorshuhu ahaa qaaradihii baa loo kala qaybiyey dadku say u kala aktifsan yihiin yaa lacagaha loogu kala badiyey kuwa sama arki jirin qayliyo oo maxaan u dhahaa aabahay baan ka jeclahay Farmaajo mid weyn oo taraag wada oo dadka kuwa ugu qayli badan buu ku jiraa baan u maleyn marka haddana dhihi jiray waa lay sixiray markii laga goostay mushaarkii laba bilood baa laga gooyay moogta laba bilood buu marka iyo wuxuu soo dhajiyey inuu sixiranaa 4 sano aadiyan oo Farmaajo ku sixranaa adigu u sixranaa aadiyan lacagtii baa loo bilaabay oo iyo 500 xaalmarin amoogta professor ilma sixranayne markii hore markii dambe maalinkii dambe labadii maalmood yaa sixranaa
وأنت معناه أنت مشارك الله قصص سحرها ها يا الله سحري بيروح مشارك وسودعي وياي ما سحر سحر برا حافظ النظو أي لقى أي مارك أمال كان يجيها الشيء يو أها مرك دت كنوع عاس أها مشارك واقع قوي دت لو بدأسين كرمها سهدا صدح يا أفر وحن كبدنين أبو وبدنان طبعاً قف أو يجينا لقط دماي oo dadkii ugu anteenada dheeraa ah ya maareeyay hawlahiisi waga hoggaamiyash ha si ay hawshoodi u sii wadaan ya iyagina hawl galayeen si fiican okay kooxii markay yarka ahaa ee soo haray qoladan madaxweyne xasan sheekh maxamuud anuu inta aan ogahay ila iyo hadda ma jirto wax uu qortay oo mooryaan bara bulsho ama maareeyay ayayaan bara bulsho ah oo la qoray oo shaqeynaya ma jiraan haddii jiraana waa la arki lahaa dadka lacagta qaati iyo dadka hawshan qadiyad ahaanta u wataa isku aragti iyo maartay isku qoraal ma aha in dadka maartay ay u tahay hawshani iyaga shaqada ka dhiganaya waa dad mar walba waxay rabaan iska soo qora waata saacadba waxay rabaan yey soo qoraan iyaga kuwa marka mushaar lama siiyo kuwa mushaarka la siiyo laakiin waa chuuq dhageystayaal baa la yiraahdaa meesha shanqare ka yadhay ku yaacaan ee iyagu wax ma curiyaan waxna ma soo qoraan oo maaragtay iyagu inta wax soo qoraan dad hal abuur leh ama curis leh ma aha laakiin iyaga meesha ay shanqare ka yadhay ku yaacaan ilaa iyo haddana habdhaqanka noocaas ma aanan arkin hawshan kale ay hadda socotahay ee dagaalka ah hadii aan soo dhaadhacno waa hawlgal barakeysan marka dhinac laga fiiriyo waa tahay laakiin waxyaalaha habdhaqanada qaar kood yaan fiicnayn laakiin hawlgalkaasi inuu yahay hawlgal barakeysan oo dadkii dhaqaalaha ku qaadanaya aflagaadada iyo cayda in daaqada laga bixiyo oo maxaanku ilaahay ugu yaraan bulshada iyaguna ay ka nastaan iyagana laga nasto waa wax meesha ku jira laakiin marnaba ma soo dhaweynayno muwaadin Soomaaliyeed wax dhibaato ku ah in la sameeyo saaxiibada maaratay gacantu ku dhacdayna waxaan leenahay de hawlgalada gacan maaratay gacan xaq darra Allah idinka dhigo waa baa inuu gacan xaq darra ahayn oo hawluhu marka la fiiriyo de habdhaqanka fiiri qof isagiiba daalim ah qof daalim ah tii umada laga qabto waase waa laga nifisayaa soo hawlgalka hadda u dambeeyay lagu qaaday marka hawlgalka horta ilaa iyo hadda saddex shakhsi baa la sheegaa waan ka xumahay dadkaas inay aamusan ma jecleen anigu in iyaga wax laga faa'iido dadka qaar horta waxba laga faa'iidaa subaan gar dad inta badan shakhsiyaad caayna ma aha saddex qof ee saaxiibkay Cali Yare Cabdi Wardheere waa dhawaan anigu bartay aad uma aqoonay waagi hore moogta laakiin nin adag oo nin karmeeda oo shaqadiisa yaqaan inuu yahay baan qiraya inuu yahay qof maaragtay to hadaf iyo ujeeddo leh ha oo meel loogu soo hagaagay meel uu ka baxana leh yaan qiraya laakiin waxa kale oo qiraya nabad iyo nolol labadeed indhood inuu aha oo aysan haba yaraati aragti kale ba aysan lahayn isaga iyo fahad bay ahaay marka fahad ninka hawsha mashiinka wadu aha markaan leeyahay yaani nabad iyo nolol indheeda waa dhinaca propaganda iyo dacaayada iyo weerarada iyo maaragtay difaaca labada saddexdaba wuu ku fiicnaa hawlgalladii hawshiisuna waxay ahayd mid joogto ahay ahayd ninka inuu halgamo oo wax laga barto anigu waan rabay laakiin xogaa caqabadii ay keeneen dadka Soomaaliyeed waa ka wada xumaaday Soomaagara anuu waxaan doonayay in la muujiyo Soomaaliya inay tahay dal dimuqraadi ah wada halgamaya isla halgamaysa haddana meel u wada socota oo dadku inay ka midaysan yihiin aragtida dawladnimo in la wada dhiso dhinac waliba laakiin sida uu meesha isagu ka jooga mooyaan meesha kale inaannu u arkin inay tahay dawlad dumis qoladan nabadii nolol dhibkooda wuxuu yahay ayaga aragtidooda kaliya saxan ayaga aqligooda kaliya saxan haddii ugu 99 kiiba waa khald Soomaan garan anoo marka jeclaan lahaa inay iska baashaalaan oo iyagana wax laga faa'iideysto dadkoodana wax u faa'iideeyaan haddana hadii hawlgaladan socda ee la dhigi karo hawlgalo iska barakeysan oo hawlahooda maaragtay lagu hatinayo in hadii ay maaragtay lala jeeray saddex bilood kadib ama laba bilood kadib dib baad hawada ugu soo noqonaysaa waxa soo xidhinaya maxaa lagu sameeyay een muwaadiniintan wax kale lagu ma sameeynin Facebook reporting ah inay maartay analyzing wax la yiraahdo lagu sameeyay oo maartay to een
دعوت معها وتعسيب اللي يقعد بيه إنا دنتين إنا دنتين آه ودنتين مركا أنت أصغر فضي كأقعد بس ريبورت أو واحد دنتي أولي له غفقة سواء دنتي دعوت بمدرينا فيسبوك إنه دعوت حلون سو صار ماشي إن دعبهاش بيسو صار يدنا على ما ضم بيسو صار هاي هي بالوقت تجي آدي آدي وكاسة ودام يقر روحه مخلوق سمي دقن تذكر هذا اللي سمي واسدح روح علي رعب دور ليه مثل اللي هذا علي داعون iyey gabadha abu aanad naciimo qorana gabadhaas si gaar ah rabayna uga hadlo ala daacuun iyo ali yar iyaga way horeeyeen oo isbuuc ka hor bay ahaan welina geeridi bay ku sugan yihiin u meen ka soo kicin oo facebook sida bay u xireen yihiin oo iska soo shada baa qoran hadda xalay gabadhan baa ina abu aan qorana ya xalay facebook gudayada dhimasho lagu soo qoray dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyay bal arinteeda iyada hadii aad gasho gabadha si gaar ah rabayna uga hadlo sideedaba halba khalada annaga Soomaali baan nahay gabadha Soomaaliyeed baan ra dhashay wayno dhaxeen wayna dhaleen gabadha sideedaba maba khaldantaba aniga aragtideeda jaamac xasana waa bari magayd ha dhamaan waan ambaareynayaa ragii gabadha kula yooyo tamayay baraha bulshada ee ay isku jiijiidanayeen maalmahan oo dhan waan ka warwareegayay een ragii ay isku jiijiidayeen baraha bulshada dhamaantood waan cambaareynayaa waxaan leeyahay dushiina cambaaro ahaato subaxan garan gabadhu waa gabadheenii aragtida umbaan ku kala duwanahay aragtida umbaan lagu kala duwan yahay wax kasta oo ay sameeyso naciima abu aan qorane waa gabadh waata halkaas madaxa ay noo saaranta subaxan garan cid maaragtay gabadha inaan difaacno aan uga daba fadhiisanaynaahina ma ay jirto waa gabadh ehelu sharafa qoys ehelu sharafa ay ka soo jeedaa qoys halgan bay ka soo jeedaa qiimaha ay gabadhaas iyo aabaheed bulshada Soomaaliyeed u leeyihiin hadday og yihiin kuwa badan oo aan arkayay baraha bulshada iyo ku jijiidahaya waxa weeyaan de mayna sameeyeen waxa ay sameeyeen abwaan qorane maadaha ka gaadho halganki jabhadii SNM ragii laf dhabarta u ahaa buu ahaa Soomaalan garan ee xukuumadii markaa la dirirahay garwadeenka u ahaa dhinac walba marka laga hadlayo waa hal door waa hoggaamiye waa abwaan Soomaaliyeed weey waa haddana waa senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya hadii gabadha aad isqardoofteen xitaa aabaheed in lagu qadariyo ye ahay aabaheed in lagu qadariyo ye ahay Soomaal garan gabadhaasi waxa weey xumaan oo dhan banaanka ka tahay xaq bay u leedahay inay dhaleesho raisul wasaaraha ki tagay kan jooga madaxweynihii tagay madaxweynaha jooga dhamaan cid kasta oo Soomaaliya xil u haya waa waajib in la dhaleelo in la bogaadiyana waa waajib ma aha ay iyo amaan kama hadlayaan dadka aan ogeyn hadda waa dhan waxa ma haysto amaan iyo ay maxaa lagu haysto amaan iyo ay aanu kama hadlahay laakiin dhaliil iyo bogaadin baa jira amaan iyo aydu waa wax kala weey Soomaadan garan gabadhani waxbay dhaleeshay anigu 24 ka sa halkan dhaliil baan la fadhiyaa yaa dhaleeshay markii gabadhu waxay dhaleeshay Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Raisul Wasaare hore ha erey bay tiriyo Abdulrahman Abdishakur wuxuu yiri lacagtii halka milyanahayd xafiiska Raisul Wasaaruhu uu noo ballan qaaday 100 buu noo keenay 900 ee kale xageen la geeyay waa su'aal meesha ku jirta wax si weyn maaha Soomaaliga garan inta laba la soo helay war intii kale waa idin dambaysa oo xukuumadda damba bixinaysa as ee xukuumad ahaan baan milyanka yaan damaanad qaadnay 100 aan haynayna waa sii dhiibnay ama hadda maartaa horumaris ahaan baan u sii dhiibnay waxa kalena xukuumadda ya damba iyo kala xisaabtamaya xafiiska madaxweynuhu taasidi la doonaa loogu jawaabi karaa Soomaalan garan laakiin in gabadhii lagu shamuumo waa gunnimo wey wax la aqbali karana ma aadiye runba fiican moogtahay ana maamulkan iyo maamulkii hore hawl aragti siyaasadeed ba meesha taala wax inuu kala duwan yihiin oo kale ma jiro kii hore waxaan kaga soo horjeednay qaab hoggaamineedka iyo habdhaqanka hoggaamineed ee siyaasiyiinta garwadeenka oo ahayd haday kuwan noqdaan kuwii oo kalena meeshii iyo wixii kuwii hore aan la maray meel ka daran baan la marayna nin Facebook ka dhawaaqay iyo nin Facebook ka hadlay iyo gabadh Facebook lagu xagxagtayna waxba ma soo kordhinayaan teeda kale ragow inagu waan is jiidana Cabdirasaaq Teera hal la bursado iyo cali yare iyo cali daacuun iyo balaay wixii la bursanayo dhan la bursado laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa birmageed waa lama taabtaan gabdhuhu waa xaniyo rag wey ragna xaniyihiisa lagu ma ciyaaro
حقيقة يا سمالدونا إنا يسلكن تقانو أو يسليك تقانو يكفي عن تهاي أو أي مرة تهاي أذونا سنة لهاي كبدنا أنا قانا أهل كذا أنا قانا ماشي كسو كذا أنا قانا أصل كذي فرع كذا أنا قانا واحد قشية واحد جدان أنا قانا وجبر سوماليات أنت أصل الأمريكي اللي جي مادو واحد أصل كلامك ما الدفاع هي إنا تهاي جبر سوماليات ويل كسومالي وانا وقاعد جبر سوماليات إنا ويل كملح ويل كسوماليات مدى حس سعرن تهاي إنه وقاعدو أنت أصل كهربنا كريه هذا ما أصل سي بي بي طبعاً قن أجرها أهاتو سواء قرر وصح إنه ناقبنا عن ترى هو أشرت ركرهم بواحد تامير هقاركو لوي يقانها مركا وحي إنه هو أنفع لهيد نعيمة أبو أنقورنا يضد كلام ذا إنه جو صاد منا ماشة تيار الكلام ماشة اللي اسمه دجالينين ماشة اللي اسمه درينين كرسي مبلا كره ريحاني كرسي نكوي أنا أركتله كره عسنين يا ما أنت تشوجا دريق الشلة إنا مرة وعب وفداحة وجنموي قبلها فرق وضع إنا كلا لعنة قبلها مارتي كيش اللي يدري على كل دقنا هنا وعبوي قبلها وين هالك قوتنا قبله شرف بيليهين ويل والبا أوسوماليات يقبل والبا أوسوماليات وإن أي أقعد تمد بمد ككلام ماشة وتشوجو جارهان ويلش السوماليات وين أقعد أنا قبلوه إنا قبلوه ديهين أو آذان أقبشين ولا شامانت إنو ويل كلك سوهيو أنا نعيمة أبو أنقورانا كلمة دي اللقود هابو إدام قيسا سواء قرأ كلمة دي اللقود هابا وإدام قيسا شير كاسا إيقا قبانية سببتو أوا قبد وولا شي مركلا وولا شي مركلا وولا شي مرلبادنا وولا شي ما أقولي مركا أنا وولا شي إن وحلقا شيك شيكو أبهد أو تشوغا ku qiimeeyay haddii iyada aad maartaa isqardoofteen waynaad odayga qiimeysa waynaad walaalaheed qiimeysa war gabadhu waxan yar safi ama ku faa'iido si guud baa waxaan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed wixii inaga dhexdeena ah iyo gabadha ino kara saar gabadhu banaanka ah ino joogan aad ma santaa marka laga soo tago inaad gabadha si fiican aad ugu hadashay haddana in dhimasho loo qoray ka warbaliyay tema waqf waa waxa weey hawlgalada barakeysan baa ku habsaday hawlgalada barakeysan mise hawlgalada hada ma si karo hada u dhaha garan mayo Soomaali garan en ma aha waxa wax madaxtooyada Soomaaliya shaqo ku leeyahay wax masuul dawladeed oo shaqo ku leeyahayna ma aha waa koox dhalinyaro oo iyadu iskeed u abaabulan Soomaali garan way fiican yihiin shaqooyinka ay qabanayaan aniga waxaan ku dhahay ma durayo laakiin waxaan leeyahay kow gabdhaha iyo ragga horta inoo kala saara رجع يا قبلها أنت هذا نوكر سرتان قبلها بنان كائن وديها قبلوه ويكبح سنجهين وحولبا رجبا إسدلي شري رجبا عكلا جوسن شري رجبا وح إسكو قبسن شري رجبا وح كلا قادن شري رج رج أها النقطة سومالي قرا قبل سومالي يرن دم بقى دلني يرى أو سومالي يرن وأما سكرين شوت كسو قاضية أما وح كشيء جاية هذا عيب يجني ما كوجت هاي نيو ولا وقبل دولا شاء هي كاد دم بيسا أما حاس كاجا أو لجوك عند فيها يو أو العاية هي أو لتشيلة هي بره برشة سيد درين كاجا يد أمريكا ونقول لها مرة قبل سومالي يرن أت كل مرة تلا عظم يسوي فيسبوك قبلها إنه قيمها إليه وأنا سينو وأنا كبح سنادان سياسة دلقول له لما يو سمعت قرر نعيم أبو قرنة وحي ويلاش سمعت كيسو قاري بقول كي وبقول أنا كره اللي قلنا يلا محلة يلا وحن لا هاي قبل بات هاي وكاسا أيوة ما بخلد أنا سمعت قرر مركز سياسة قشو وإن سمع قول الله دليله أول سجع اليوم لكن إن عمل عايو عمل أفلجات ديو معها سمعت قرر لكن بركي لنا كيس تكت السياسة ده حق بيقول هذا هاي واللي لما يساء وضل كان يرتب تاني مدحوينا كان نقطة فكر بيل هذا ها ضل كان يرتب تاني مدحوينا كان نقطة قارب واحد يقول أي مقدشة إمام مقدشة هو إيمان شلي بيت شوتين ما أنت إيمان ياك علم كرا مقدشة هو مجال الصومالية هدي مجال وين كلا كرا ليه شنا مقدشة هو حبيب ما أي أوكي هرجي سيلا هذا حق سواء كرا صومالي ده رنت وين مقد هاي وكل اللي حتى قبضها الصومالية قبضها الصومالية وإن أوجانو قبلها قيمها أي إنو ليهين ورنو ولو بقبلها أدي أعطى الشيء يتكلوا دارتي نعيمك السوقات آه سمع لنا قرن قبلها إن وإن أن أغانو يغو حقوق له حدنا إنه قبلها إن يهين سياسة دينا أي كتيران مركان سياسة دا إساقا علنين وإنه يتكلوا حدود أينا لقارينين iy xuduud ayna isla dhaafeynin marka naciimo dalkani rartaa inay wax ka noqoto siyaasadiisii ay ka hadlayaan Soomaaha si macquula ula challenge gareey adoon ay tamin adoon wax kala sameynin adoon waxba ku soo binin
si wanaagsan oo aqal gal ah ula challenge garee kadib haday ka guuleysato xalaal calay aadama adoonkan waxaan arki jirnay iyadoo markii la kala adkaado qolada laga adkaaday ay saxiixdo idhaahdo waraana laga adkaaday jiraahdo maanta laba kala adkaanayaba facebook ba sir raam ku faam aadama santa jam gabdhaha inoo daayaan leh wiilasho waagaag waan faasiyahay jaamacada wadaa qodobkan intaas aan ku soo gabagabeynayna tan kulan dambe nabadgelyo